urur siyaasadeedka ummada oo kamid ah ururada siyaasadda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ku soo bandhigay hormadii ugu horeysay musharixiintiisa golaha deegaanka ee magaalada Burco. Urur siyaasadeedkan ummadu waxa uu soo bandhigay 15 musharax oo kamid ah musharixiintiisa rasmiga ah ee uga qaybgali doonta tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmada Burco. Munaasabad ballaaran oo maanta ku qabtay hotel Ciigaal oo ku yaalla magaalada Burco ayaa waxa goobjoog ka hoggaanka sare ee ururkaasi ummada cuqaal iyo waxgarad iyo waliba taageerayaasha musharixiintaasi maanta lagu soo bandhigay magaalada Burco iyo waliba taageerayaasha khaaska ee ururkaasi ummada. Hoggaamiyaha ururkaasi Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in musharixiinta ururkan lagu soo bandhigo magaalada Burco xilligan, waxaana uu tilmaamay in bandhigga musharixiintan uu qayb ka yahay dhismaha ururka ummadda iyo weliba higsigiisa siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose maruu ka hadlayay geeridii ku timid Mini Sanaawi, ra'iisul wasaarihii dalka Itoobiya oo ku geeriyooday habeenkii xalay dalka Belgium, ayaa waxa uu tacsi tiraanyeela u diray shacabka reer Itoobiya. Allaha xusuusta qaaliga ah ay nagu leeyihiin shacabiga Itoobiya. Waxaan tacsi qalbiga ah u direyna shacabka weynaha Itoobiya geerida ku timid ra'iisul wasaarahooda qaaliga ah Mini Sanaawi. Waxaan wadaagnaa nabaddan, wadaagnaa walaaltinimadan, wadaagnaa waxaan la qaybsanaynaa murugada maanta ay ku jiraan ayaan la qaybsanaynaa. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasadda xilligan ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Walaa inaan ixasuusiyo Siilaanyo madaxweyneheenna ogaada waxaa la doortay 5 sano, 5 sano ummadda doortay, xaqbay ku doorteen, codkooday ku doorteen. Intuu maamulka hayo waa madaxweyneheenni, xaq wuxuu noogu leeyahay wixii wanaagsan inaan ku garab galno, xaq wuxuu noogu leeyahay fakarka fiican inaan ku gacan qaadano, xaq wuxuu noogu leeyahay inamadeennu ka mid yahay inaan gacanta sarad geysino si uu taariikh fiican u samaysto. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka sare oo ururkan uu ka mid yahay guddoomiye ku xigeenka koowaad ee ururkan Qaasim Sheikh Ibraahim Tubeeca, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraaca, guddoomiye ku xigeenka labaad oo isaguna ah Axmed Maxamed Nuur. Musharixiinta iyaguna halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyay ayaa iyaguna waxa ay deegaamada ay ka soo jeedaan ka codsadeen inay codka si ku